oo inoo suurtageliyey inaanu maanta goobtan isugu nimaadno. Mahadda labaad waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada iyo taliyayaasha kale, gedisana ciidamada qaranka, madaxda kale halkan fadhida, maaragtay ninkaa halkaa aanu saaxiibka nahay maareeyaha dekedda, madaxda kale bahdan saxaafadda iyo maaragtay dafcadan maanta qalijabinaysay maaragtay halkan maaragtay hawsha u diyaar garoobaysa inay hawl adag qabtaan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, sida ragga iga horreeyay sheegeen, goobtan oo ah maaragtay Madheera, magaceedana sidaad adigba aad la socoto maaragtay la yidhaahdo maaragtay dugsiga tababarka Madheera ee Lixle, oo dafcadanu tii ay tahay 2007-aad ee mudka intii ciidamada qaranka Soomaaliland jireen ka baxday, oo maanta halkaynu ka ciyaarayno muddo kooban madaxweyne oo imika 8 bilood laga joogo, ciidanka boolisku waxaanu la diyaariyey in horta marka koowaad la sameeyey strategic plan, horta meel laga dhaqaaqo oo 5 sannadooda soo socda, bal ciidanka boolisku wuxuu qabanayo iyo halkuu ku socdo iyo waqtiyada uu marayaba sanad walba muxuu qabanayaa in la diyaariyo. Taasoo muddo dheer oo 3 bilood ah, rag badan oo waaya aragga oo maaragtay cumar ku joog ka mid yahay raggii booliska hore inta la soo ururiyey, weliba iyadoo cid kale naga caawinayso sida hay-adaha samafalka qaarkood Ingiriiska iyo qolooyin kale, aanu maaragtay ayaa waxaa la diyaariyey. Horta maxaynu halkeenu ka dhaqaaqaynaa, xaggeenu ku soconaa, 5 sannadood waqti walba maxaynu qaban karaa? Tii iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la yidhi horta koowaad inaan reform sameyno ciidanka booliska, waa inuu isbeddel ku sameyno oo maaragtay jaamacadda la dhammaystiro, jaamacad madaxweyne aad furi doonto insha Allah, corona fayraska ay naga xanibay way dhan tahay Hargeysa, oo maaragtay qaybaheeda kala duwan la diyaariyey jaamacadda in la furo, dabeedna la diyaariyo saraakiil yaryar oo maaragtay ciidanka booliska hanata mustaqbalka dhow oo imika xidiga sita, laakiin nasiib wanaag iyo master iyo degree aan kulliyada ciidama ka soo bixin oo fara badan ciidanka boolisku leeyahay. Horta qaybta in kulliyada iyo kulliyada kaloo saaxiibadeen dalalkeenu saaxiibka nahayba ay leeyihiinba, in horta la geliyo ciidanku meelu ka dhaqaaqo oo madax hogaamiso dhalinyaryar la sameeyo ayaa kow noqotay. Taa macnaheedu waxa weeye kulliyadii inaanu dhammaystirnay oo furi doonto insha Allah, kadibna sanadka cusub ay kuwa la kowsan doonaan saraakiil yaryar oo maaragtay soo maaragtay tababarata oo halkaa ka soo baxda. Waxaa kaloo lagu xigsiiyey sharciyada Boolis Acti waxa la dhahay ciidanka booliisku leeyahay iyo sharciyada kala gedisan ciidanka booliisku leeyahay, iyagana muddo dheer waqti baan u gelinay, iyagana waa la diyaariyey. Inkii horena maaragtay kaabis lagu sameeyo ciidamada booliisku dhan la gaarsiiyo oo la akhristo oo nidaam ay raacaan, hadduu jirana kaabis lagu sameeyo dabadeed ciidamada la wada gaarsiiyo, talaabadii labaadna taasay noqotay. Tii saddexaad madaxweyne waxay noqotay in maaragtay la sameeyo xirfadlayaasha kala gedisan ciidanka booliiska sida SBU-da, maaragtay RRU-da, CTU-da, CID-da iyo wardoonka, in iyagana horumar lagu sameeyo oo tababaro kala gedisan aan u qabanno si ciidamada kala gedisan ee farsamayaqaanka ee xirfadlayaasha ah oo maaragtay wixii inantu markii dhowtay sharaxaysay baadhayaashii iyo siqaabkii wax loo baadhayay investigation-ka ee qoladii loo jiray maaragtay CTU-da ama crime investigation-ka, in maaragtay si fiican u bartaan oo waxaan dambiyada abaabulan madaxweyne saad ogtaan ugu wanagii bulatariga ka yimi. Marka loo eego waxa weeyaan waxyaala aan la yaabay oo qofkii wixii uu sameeyo dhan la soo saarayo oo aanan horu aqoon, oo maaragtay hadday kufsigii tahay gaar loo soo saarayo, hadday kuwii argagixisadaha gaar loo soo saarayo, hadday kuwii maaragtay burcad ahaa gaar loo soo saarayo, waxyaabo fara badan oo waxa noloshoo dhammay ku dhisan tahay ayaa runtii iyo maaragtay kobcinaanu ku sameynay mustaqbalkana aanu doonaa insha Allah in kor loo kiciyo. Waxaa kaloo runtii iyadoo istaraatiijiga laga duulayo baadhayaasha cusub baanu diyaarinay oo halkan 6 bilood ka baxay aguna maalin dhowita qalinjabiyey oo 70 baadha ah oo iyagana la baray wixii markii dhowita dhalinyaradu inoo sharaxaysay oo halka qofka boolisku ka dhaqaaqo marka dembiga qofka la soo qabto ay tahay, oo imika ciidamada kala gedisan ee booliska iyo gobollada kala gedisan loo qaybiyey oo laga keenay dhammaan gobollada oo dhan
أرنا يرى أقوال لها أمان تعيدا كبوريسكا كبعا يا أو شقينا يا أو دفتبا قولا لغا قاري كوانا مدحوين إيا دو حالكا استراتيجيكا لغا دورا يو أيا حالكا يقول لكا قاري تشبير معنا دوي دفعا دان مانتا مدحوين حالكا تاقا أو دفعا دي لغا يسطرادا أو أي كوشيران عيدا كمدحتو يدا قيب كاميلا يا إن يرى عيدا كتراف كاميلا عيدا كاين مالكتي أبغريشنكا يعيدن بوريسكو أكن صوتهن ودفعت يجونا أنو برجع السوق عطيب قبل هذا السوق لأن ردم بالعجل قري سيك ولا لح بلاد كار شين وريه هالكي مادين وردنا ليرة أم بالود لحين عمر كار الشروط ده كم دهين يعني بالود يلا وردنا ليرة لوجو ترى قري الشريعة بعد تشرين يعني كويلان وردنا ليرة أخلاقيا أوديسن وردنا ليرة ريفوم كم ده ريفوم كالدوري بوريسكو اللي هو سمايو ما دام الشرع جيل السمايي ما دام سراكيش لدوري سراكيل يرى الله تبارك وإن عسكر لليرى وأن بلود لهين أو ديارسن أو مستقبل كده يكون مضحضة نقول أنا كم النقطة غير كنا فعيا جنا إلى دياريو أنا جوا فكرة ذاك دورينا أيام السو دياري لليرى ذن هل كان ليح بلود بكوتشرين لما أنتوا إنما يحولون مك إير لقى ريبو لبا غيره ديره نكحه وشيني ترافيك أيوة معركة قيبها مو يعني لما أنتوا إنه وحنا نقول تلاقي الله أو أنا إما كنا يو ديارسين إنا بيرمض نقطة oo gobolada Soomaaliland oo dhan ciidan birmada oo rigliya oo gaadiidkiina aanu diyaarinay oo ay jooga oo halka laga warhayo oo deganaada inay noqdaan si aynu uga raysano ciidanka sii guuraya soo guuraya aynu uga raysano waxa ciidanka uu diyaarsan yahay inuu maaragtay noqdo ciidan birmada oo martaa sheegay gobol walba halkiisa jooga ayaa insha Allah noqon doona ugu dambeyn isaga waqtigu yar dardaaranka ugu waxa weeyaan maanta qoladan dhalinyarada halkan ku qarijinaysan kula dardaarmayo boolisku waxa la yiraahdaa waa ilaaliyaha ee nafta ee shacabka iyo dadka Soomaaliland dhamaantii iyo hantidoodaba arin aad iyo aad weeyey waa mas'uuliyad culus si uu tariyaha dugsigu sheegayay wax badan oo kala gadisan bay ayay cilmi bay ku hubaysan yihiin badan oo ay barteen dardaaranka ugu waxa weeyaan waa in nin walba meel baa la geeyin horena waru dardaaranay nin waliba halkiisa waa inuu ninka noqdaa waa inuu qaranka matalaa waa inuu mas'uuliyadii la soo baray qaataa waa inuu xiriirka dadweynaha oo in badan ku celcelinay oo aanu doonayno qodob aad iyo aad u muhiim ah boolisku waa saaxiibka dadweynaha in maaragtay saaxiibka dadweynaha ay noqdaan inay bulshada la saaxiibaan inay akhlaaqiyaadka dadka dhibanaha ee u imanaya ilaaliyaan inay akhlaaqiyaadka dadka maxaabiista gacanta ku hayaan ilaaliyaan inay akhlaaqiyaadka iyagu dhexdooda ilaaliyaan mas'uuliyadda weyn ee booliska laga doonayo oo inay ilaaliyaan mid kale inay u diyaar garoobaan hawl adag oo had iyo habeen ay taagnaadaan madaxweyne bini'aadmiga korona shaqadu way ka dhamaataa waqti ay nastaan baa jirta sidaad ogtay boolisku 24 ka saac waa wax taagan waa waxaan shaqo ka dhamaanin maalinba waxaan idhin laba guuto la dagaal geliyo waxna dhintaan dhul la qabsado waxa ka dhibada laba tuugo gudib caawil la eryanayo waxa weeyaan wax istaagaya maaha waa wax hadlaya waa wax soconaya waa wax yiqsan waa wax waag u bariyo ee dhalinyarada arintaas la aaminsiyay waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in kuwa nasiib wacan oo maaragti dilkooda wax ka noqdo oo maalinba nin buu soo maalinba nin baa soo galay inay higsi yeeshaan oo ay ku tala galaan inay hawsha qarankana xasiladaan madaxdi barita mustaqbalkana ay noqdaan taasoo ku imanaysa samir iyo dulqaad iyo inay sharciga la baray raacaan iyo inay madaxdooda maqlaan oo ay dhagan uglaadaan mas'uuliyadda weyn ay hayaan dareemaan taasan kula dardaarmayaa insha Allah maaragtay waqtiyadan soo socda inuu soo socdo gobolada loo kala rari waxoodi wax waliba oo diyaar sidaas ay madaxweyne maaragtay hawshan halkan loo diyaariyay dafcada kale insha Allah waa mustaqbalka waan rajaynaynaa oo in booliska la kordhiyo maaragtay dawladdu kordhiso maaragtay aan sii kordhino oo kuwa kalena aan dhisina maaragtay magaalooyinka ka hawlgala iyagana waan rajaynayaa insha Allah inaasan madaxweynuhu ku soo gabagabeynaya.